السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هركن وسمر ودنا تي في على أبو برتان برنامج ودنا دي وعقلنا تعاو برنامج كأنه حق سارين هي عاو وسمر راب ولا سوبر ليا ماسك صبح دوا وسمر راب محاك صبح دوا ولا سوق جي ولا جي وضلك جو جاي ما أكو أي جو سلاسي قرأت كود إجرشة السكوت هي أما سمر لما السكوت هي ما لكن هو كوح لسوق جي عدة دوم تر نقدان وهو جامد كوحيد وهو جامد ما راح يقبل هذا يم ملعود إياه كمدي فترات هذا بقى نتيجة الصباح هي سما مثل صهور تجيا أو هر اللوس الشيء إن نتيجة الصباح سوا واحد إني كسب حلو غصب وتاسو حرم علينا إن شاء الله إن شاء الله تا هلي دوم عدي الله هذا كبيو وعن جعلنا مركة تحلل إنت هسي إن قفل بق أراضي سير رئيسي قفل بق waa ay ka qabto inaan arintan ka wada ka aan ka wada hadalno anagoo isku dayayna saacadaha soo socda aan rajaynayno in war uu ka soo baxo deeg een anagoo og guliba in oo shirkan u yahay mid la soo keen laakiin ay ayaga maskaxdooda mid ka soo baxdo uusan ahayn oo ogsoonahay in arintan ay ka dambeyso beesha caalamku wax u yeeris ah oo aan habeera ta qasareen hadaba waxaan jecelnahay insha Allah inaan ka qayb galaashayna insha Allah barnaamijka qayb aan ka siino oo aan cid walba oo barnaamij qayb qaadanaysan soo dhaweyno raayi talo iyo tusaale waxa hayso aan isla qaybsano ka qayb galahan usmaq laanahay laakiin studio ay ku jira waa ka xumahay maqalkiisa waa usmaq laanahay hadduu imaqlaayo waxaan jeclaan lahaa inuu mar labaad ku socdo hadduu imaqlaayo waxaan jeclaan lahaa inuu mar labaad ku socdo maadaama aan hadda aan usmaq laynin waxaan jeclaadaa inaan mar labaad ku socdo si aan isku maqalno haddii surugal noqoto ay tahay waxaan jeclaadaa inaan mar labaad ku socdo waxaan rajaynayaa inuu maqlay haddaba rajada aan meeshaas wax kasoo bixi karaa tv leegi waxaa la isku haystaa samaxii yiraas leena horta waxaa la isku haystahay maa wax weyn wax saas weyn maaha waana hashe waana wax madaxweynu ku dhegan yahay oo madaxweynu wuxuu leeyahay anaan qooshanayn anaana sorsanay waxa dhan waxaan rabaa inaan isku darsado marka waxaan rajaynayaa bal ka qayb galaa kuwa halow magacaada meesha jirta brother دعاء لينا محمودي دعاء كسر دو سمال ودن تي في برادر ايه واريكو بدا تاي قدك باللابي ايه انا اقو حسكو وحان هدا قمنا وحي توا صادال صادال شان عوض قيسان ان شاء الله ايه صادال شو قدو
waxaad rajada ka qabtaa intii ligi mise waa shimbirihii hoysa oo caawa waa shimbirihii hoysa sheekadu ya ya horta maasha allah marka hore dalka Switzerland kala soo hadlay oo arkaysa la marka shirkan horta aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore aana la slogan horta Soomaali waxay ku shiri jirtay dalasha maanta gudaheeda ku shireysa laakiin hadda lafsida waa la sugeeyey saaxiib waa la sugeeyey dad la sugeeyey lasu qasbayo ama awur la siiyey waa imaane aqligooda iyo sabcooda isuguba imaane ya ya okay kuwii xumaayo shisheeha u shaqeynaya iyo kuwii wadaniinta ahaa horta way iskugu tageen kulli waa loo dhanya meesha walaalow yaad soomaaliyaan shisheeya la kulahayn oo aada leedahay waa ogsoonahay dowladdu qadaray ku xiran tahay oo ay dhaqaala siisa hubsiisa mucaaradku waxay ku xiraya imaaraadka qaybo ka mid waa iyadoo dhan maaha waa lagu wada xiran yahay yaan baash yaan qolo gaara la saarin hay wad ka soo hay horta shirkan insha allah aniga rajada aan kale yahay waxaa ka mid ah shirkan uu ka duwan shirarka hore waayo dowladda oo dhan baa isugu tagtay wixii la dhalilahay iyo wixii wax dhalilahay ma insha allah waxaa ka soo bixi doonaa horta tanaasul ma jiro oo walaalo madaxweynihii yaab la haysta waxaa lagu leeyay saddex qodob oo madaxweynuhu ku dhegan yahay inuu ka foqo waay inuu baasha dhadhexaad keeno oo guddi dhadhexaada guddiga doorashada la magacaabo oo askartiisa iyo xafiiskiisa ka socda in meesha laga saaro guddi soomaalida oo dhadhexaad lasoo doorto in somaliland xubnaha ka socda la faragelin in jubbaland gobolka gada la leeyahay oo madaxweynuhu asigu keligiis isu gaar yeelay oo talada faraha u qaado maamul goboleedka gal u daayo magaciisa jubbaland inay maamulkaas u madax banaanaan saddexdaas un baa laisku haystaa wax kaloo laisku haysta mar saddexdan madaxweynaha ku dhegan haye ka soco ma saaxib waan garta jubbaland iyo midda somalilandi waan ogahay laakiin jubbaland horta anaa ka tirsan anaa reer kismaayo ah horta haye anaa nin reer kismaayo ah axmedkismaayo utale mar kismaayo utale yaa jubbaland madax ka ah jubbaland barasaab bay leedahay barasaabkanna waa axmed madowe wixii maamulka laga soo dooranayo ama ka imaanayo soo asaga inuu soo doorto ama uu asaga ay waxay hoos yimaadeen inu noqdaan soomaa lama rabo haa waa lagu kala qaybsan yahay oo gudahooda kala qaybsanaantaas maya qaybsanaantaas sharci maaha haddii aan ku yihaahdo jowhar iyo beledweyne ayaa la kala qaybinaa ayay lamid tahay soo lama dhihi karo ama boosaaso iyo garo waa la kala qaybinaa see lagu aqaanan karaa in la kala qaybi taasaan ka rabaa baasha fiir in laisu qaato baasha in laisu qaato iyo in la kala tago wax ka fiican maa in laisu qaato la yihahdo hay saas ya iyo in la kala qaybsado ya horta saaxibta werigii saaxib waruntahay horta reer jubbaland aniga markaan ahay weli waxaan ahay reer bu-eelaan ahay waa meesha odaygan uu joogo annaga reer jubbalandi dad baa ka soo horjoodaa fikirka odayga boqolkiiba 80 dadkaa meeshaa degan way ka soo horjoodaan weliba qoyska asaga soo doortay waxay ka soo horjeedaan somaliawalaalo baasha arrunta ka sheeganaya ha ka soo horjeedaane ninkaana waa iscamaamuday asigoo iscamaamuday oo la dooran oo dadkuba aysan rabin asagaa isdoortay waa laskuma haya taas laakiin madaxweynihii dhegeysahde madaxweynihii yaa waxaan sharci ahayn sharci ka dhigay oo seexay yaa madaxweynaha ka qasbay madaxweynaha kuu sharciyey fiiri madaxweynuhu muxuu u sharciyeyey nin aana sharci haysan oo sharcidba lahayn adduunyadana ay og tahay oo iscamaamuday deegaanka og yahay hadduu sharci aha uu sharciyeeyey waa sharci saas sharci ku tahay madaxweynu yaa sharciyey sharciga saas ku tahay marka haddii uu sharciyey sabab inuu yeelo maaha saaxib yaa shaqada u daayo waa sax waruntaa meesha waxaa ku jirta soomaaliya xaaladda ay ku jirta asagaba baarlamaanka soo doortay marka xaaladda lagu jira awadeed ayuu ka cabsaday inuu dagaal sokay haddana uu jubbaland ka dhaco dadka isku dhintaan oo ninkan jabhaday marka ugu talansulay wuxuu yidhi maadaama odayga magaalada tahay ninkay wataan u daay waa loo daayay haddana mar labaad buu waxa ka sameeyey axmedowey mogta waa adeerka axmedow aniga kolka deena waad aragtaa imaaraad buu wadaada ka dibuusiy dadkiina baahay u dhammaanaya intaa oo dhan waa loo talansulay marka shirkankan waxaa ka soo bixi doonaa oo bulshada ay arki doontaa soomaaliyeed anigaani kuma dhahayo farmaajaan wataayo oo waa maaragtay sax ah macnaha danta soomaaliyaan ka hadlayna ani adiga beri baan ka wadana waxa dadkeennu madax banaanaadaan oo ajaanibtan maaragtay aan ka beri ka noqono oo dalkeena mid u ahadaan rabnaa mog oo marka fikirka ka soo bixi doono anigaan arki doono
aan rajaynayo waxaa ka soo bixi doonaa meeshan, waxaa ka soo bixi doonaa kow, horta dadka soomaaliya hortaagan, horta waa si cad baa loo calaamadin, horta loo sawiri doonaa. Waxaana imaan doontaa waxaa dowladda lug tahay, waxaa yeelay doorasho fiiri, doorashadu waxay ku doorashadu waxay ka qabtay fiiri fiiri abu magacad maaha, magacad maaha Ducaale Maxamuud, Ducaale Ducaale, horta ma doorashada iyo dowladda hawsheed waa dhamaatay, waxa u dhimaa doorashadii. Doorashada maanta waxa diidan oo hortaagan waxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doonaya inuu meesha cabaamuqto oo sida uu Axmed Madow iskusoo doorto iskusoo dooro, lagama yeelayo oo waa laga diiday dadka xiga, waa soo jeednaa oo nagala yeeli maayo, waa soo jeednaa oo nagala yeeli maayo. Marka waxa inuu tanasulo la rabo soo madaxweynaha ma ahan, oo la rabo baasha inuu dhexda dhigo inuu Soomaaliland danaheed maamulka dadka Soomaaliland cidda doora iskasoo doortaan, inuu faraha ka qaado maamulka Jubbaland, wax la isku haysta intaasa, maamulka Jubbaland uga dambeeyo maamulka hadda meesha ka jira, waxaasu intaas waaye mabaadii kaloo la isku haysta meeshan ma jirteen. Soo lama rabo baashaan inuu madaxweynuhu dariiqa cad oo dhabta uu soo istaago. Waayahay aanka laba qodob baan ka daarayaa, midda doorashada iyo midda Soomaaliland. Midda Soomaalilandi xaashi baa madax oga habeeyeen, maya kuma noqon karo. Soomaaliland qoysas baa degan Soomaali oo kala duwan, xaashi ka mas-uul kama noqon karo. Sool iyo sanaad cynabay kama noqon karo, hargeysa burcu ka awdal shaqo kuma. Marka Soomaaliland baa degan, marka wuxuu qoysaska labadii qoys asaga ka dhashay, halka qoys uu ka dhashay oo burciya hargeysa degan bisa ka hadlo, ayagana way ka biidiyn. Sool iyo sanaad iyo caynaba dhulka kama hadli karo, booramana kama hadli karo, gobolka awdal waatu. Middan aad ileedahay doorashada marka waxaa ka hadli kara, waxaa ka hadli kara midka xukuumadda wataa ka hadli kara, sooma maya sidaas maaha kama wado. Ayaga ayaa la rabaa inay iska soo sharaxaan qofka magaalo kastaba, sool iyo sanaga caynaba aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare ee umatelaya gobolada waqooyi dhan, isaga uma teli maayo cabdi xaashi uma bedelay Soomaali kaad balukaadi war aqalka sare qabiilkan maanta walowlba gobolada waqooyi ninka ay wataan soo asaga maahan umatela oo kursi ku fadhiya. Baasha baasha nio baasha aan cadeyno, firi aan cadeyno baasha nio, asiga hadda ninka taargadaas wata magacaas wata ila baasha waa iska qabiile, baasha waa qabiilesada soo ninka wata ma diiraadan ma firi dhacdees mal rabi baasha inaan dhabka sheenaa fiican mufta firi. Annagu waxaa nahay dad caadi, anaa xili mayno, jirada daraadi mayno, imanayn dad rayida oo dab isku sheegana been isku sheegi mayno, mugta siyaasiyiinta imanayn. Haddii ninki baasha baasha aan sida cadaalad u qaadno, haddiiba ninki meesha ay soo doorteen meesha guddoomiye ka yahay, maxaa diida isaga inuu dadkiisa asiga guddoomiye noqdo? Annaga maxaa miyaan anagu doorinaa? Mase ayagaa doortay oo keensaday shalay, shalay marka ayagu keenseen miya anagu yaa ku qasbay? Soo ayagu ma keensan? waa maasata brada, baasha la yiri lama rabo. Marka aan baasha cadaa waa nagu dheeraatay dadaa qad ku jira oo tiro badan, qadka aan siino guddigan aleedaha odayga dhexdu dhigay maya guddi doorashada guddi Soomaaliyeed baa laga soo doortay oo deegaamada oo dhan laga soo doortay. Ukaad ilaahay ka cabso, ukaad Cabdinuur, yaa Cabdinuur, Cabdinuur Soomaa maxtooyada dhabaga isma maxtooyada Soomaa ya Cabdi Cawaal Soomaa xogeyntii fiix xogeyntii madaxweynaha u qoraysa kombuyuutarka u qoraysa Soomaa, ma dadkaas aan ila imaanay ka yila laga yila akhli yar raba baasha mugta xasan sheekh shalay markuu madaxweynaha waxbu soo doorto saasoo kale soo amaamagay, laakiin wax waxay ahaayeen qasan oo la fahmi karin oo dad bulshada laga soo dhex doorta. Laakiin haddii aad xafiiskaadi iyo gurigaadi iyo darawalkaadi baasha ka soo doorto, baasha lagaaiska baasha iskama yeelay baasha, maamul goboleed maaha mugta baasha ya wariyeen hadda hadda waan samayn karnaa arrinta fiin, wax weynba maaha, wax weynba maaha. Haddii dib guddi cusub la doorto oo lagu wada kalsoon yahay oo dad walba deegaan walba uu ka muuqdo oo guddi doorashada sama samayn karno, waa samayn karaa, waa la samayn karaa. Waa haddii madaxweynuhu uu macaanginimada iska joojiyo iska dhaafo oo yidhaahdo baasha dhexda soo dhigo oo yidhaahdo bal wax Soomaali u dhexeeya dad Soomaali oo daacado hadla soo doorto umadda u dhexeeyo cadaalada madaxweynaha awoodda ka xoog badan ma taqaana ee meesha taalo awoodda ka xoog badan waa baarlamaan, golaha baarlamaanka weeye shacabka,
golahaas ayaa deegaamada soo xulaya, puntland baa laga soo xulaya, waqooyiga laga soo xulay, waxaa laga soo xulaya xaggan kismaayo dhankooda laga soo xulay, isheg jubbaland, hiiraan, gobolka banaadir, gaalmudug, sidaas ma garad. Adigu rajo fiican ka qabtaa miya, mase rajo kama qabtid? Maxaad rajada qabta miyaan marka inuu shirkan wax kasoo baxaan? Intaasba lagu jawaabay. Aniga rajo fiican baan ka qabaa in Soomaali ilaahay buddood burcad isku marin doono, ay ku heshiin doonaan meesha. Allah noo aqbalo, Allah noo aqbalo, maasantahay. Midada kale, madaxweyne farmaajo, madaxweyne farmaajo maxaa lagaga reyn karaa? Dadka toqoma weeye, doorashaa lagaga reyn karaa? Brother, waa maasantahay doorashada, laakiin maaha mid laisaga reyna, mid cadaaladaa la rabaa oo lagu tartami karo. Laakiin haddaad tiraa doorashada aniga doorashada axmed madow soo amaamuday, ma mid asiga laga guuleys mid laga guulsan karahe? Aad u maasta waruntaa. Laakiin waxaan ku yiri haddii saas marka ay noqoto koox yaro oo madaxweynahaas koox yar haday timaado oo asiga soo doorto, taas ciidana lamid noqonaysa ciida, taas sheegayso. Marka waa maasantahay, baal waxaan rabaa cadaalad. Hay, waa maasanta barad. Aad u maasta, aad iyo aad u maasta. Waqtigaada qaatay, taana si aan u siiyo dadka Soomaalida kale ee qad ku jira. Waxaan jeclaanahay in ay dadka kale insha allah aan qad ka siino. Waxaan rajeynaa waxaan rajeynaya bal inaan qof walba aan jaanis u siino uu noqdo jaaniskaas mid ay brother allah dhowr mar aan kugu dimiye qadka waa lagu jiray, ka faa'iidayso waqtigaada. Kunoo soo dhow Somali Wadal TV. Hala, halo brother, kusoo dhow Somali Wadal TV. Halo, maasanta brother. Marku aadna waa maasanta brother, ka raal noq dhowr mar aan kugu dimiye sababtoo qadkana ku jiray. Marka halkaad joogto waa iskuule jarmalka, kusoo dhow. Allah ciise kusoo dhow. Magacaada? Aabi. Aabi aad saaxiib. Horta dhammaan dhalinyarada adiga iyo dhalinyarada khadka ku jirta oo dhammaan dhegeysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan ku malaynayaa mawduucuna wuxuu ahaa maxaa laga filan karaa shirka Duuse Mareeb ay u fadhiyaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aad iyo aad. Horta sidaa ogsoonahay, waxaa u malaynayaa shirkan inuu yahay shirki asaad. Waxaa ka horreeyay shirar kale oo badan oo inuu isla Duuse Mareeb kusoo wada sameeyeen xubnaha hadda u fadhiya meesha, iyo sidoo kale in ay Muqdishona 17 September ay heshiis kale kusoo gaareen. Marka anigu heshiiska waxaan isleeyahay saddex qodob baa meesha yaal, saddexda qodob haddii ay jirto niyad sami, anigu waxaan aaminsanahay in laga heshiin karo saddex qodob oo ah gobolka Gedo iyo xubnaha Somaliland iyo sidoo kale guddiga doorashada. Marka anigu waxaan isleeyahay niyahow guddiga doorashadu aniga inuu macno weyn samaynayo ilama aha haddii ay doorashooyinkii ay ka dhacayaan xarumaha dowlad goboleedyada oo tusaale ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo meelahaas wixii isla aadayo oo guddiga hoose ay wixii maamulayaan. Marka ma aqaan anuu sabab guddigaas labada dhinacba mushkilad loo gelinayo, balse haddii ay wax jiraan oo uu shaki jiro in la bedelo xubnaha laga shakisan yahay oo labada dhinacba tusaale ahaan waxaan ogahay hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale xubnahay soo magacaabeen in xataa kuwo iyaga dhinacooda ka yimi ku jiraan, dhinaca kale dowladduna way ku jiri kartaa. Wuxuu waa siyaasad labada dhinacba, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii la wada fariisto qodobkaas guddiga doorashada labada dhinac waa in laga saaro wixii tuun ku jiro oo wax dhexdhexaada dadku ku wada kare raadiyo. Arrinta ugu adag baa laakiin waxay tahay arrinta gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo waa siyaasado isdiidan labadii oo meesha bilad xaawo macnaha mataqaana dhinacaas kale ay wasiirkii amniga oo Jubbaland iyo xubnahaas ay joogaan iyo xubnahii dowladda federaalka oo dhinaca kale iyagu aaminsan haddii aad doorashadii inaan qabano rabno waa in naloo madax bannayaa garbahaare waxa ka dhacaya iyaguna leeyihiin qoladootan kale annaga ammaanka iyo wixii sugeynaa idinku guddiga uu soo bisto. Arrintaasaa niyo arrin weyn ah. Arrintaas marka
qaabka lagu xalin karo waa qaab aad u adag, waana waxyaabaha inta badan walaalo. Magacaada ma waa brother? Igu celi magacaada. Jaif baa laydhaha brother. Jaif. Ha. Jaif saaxiib horta waa mahadsan tahay, laakiin garta Ilaahay taqaana, dadku annagoo kale waaye, nagama aqal badna. Haddii anigoo madaxweynaha aan gobolkii gaar suxijiyo, gobollada kalena gobollada dhan isdiidan, Puntland isdiidan hadday doonto, waxay isdiidan magaciisa, Hirshabeelle isdiidan. Haddii aad tiraahdo wax kastoo isdiidan oo nidaam loo sameeyo, loo qaxoo, la yihaahdo gobol kastoo labada gobol ka imaanaysa ayuu gaar soo xushaa, ayaanan la hoosgelin maamul goboleedka meesha iska jira, haddii la yihaahdo oo lagu heshiiyo waxbay tahay, laakiin heshiiskaas ma jiro. Waxaa yaala in gobolba maamul goboleedka jiraahi uu soo qoondeeyo doorashadana ka qabto halkaas doorashada ku dhacdo. Walaalow, marka haddii la kala fandhilo la yihaahdo inta kale waxay israacdaa laakiin hala kala saaro gedo gaara looga dhigo, waxay noqonaysaa macnaheedu waxay noqonaysaa madaxweynuhu inuu ka jeclaysta qaranimadii qabiil inuu meesha dega oo qabiilkiisa in gaar loo maarataa wax gaar loo siiyo, taasay noqonaysaa macnaheedan. Waxay noqonaysaa si aan aniga aan u helo cod oo u helo macnaha inaad madaxweynuhu wuxuu noqonaa markaas madaxweyne markaas aanu dadkiisa kolsooneyn laakiin cod raadisu noqonaa. Marka soo lagama qurux badna maamulka Jubbaland oo shalay maamulka maadaama madaxweynuhu ahaaba gacanta shalay sixiday oo sharciyeysay inuu u daayo shaqadooda oo yihaahdo gado maamulkaas la yihaahdo Jubbaland adigu adiga u xil saaran soo doorta cid aad rabtiin soomaa garto Ilaahay bay taqaana. Okay, taas halkaas u gudbo. Sow taas kama sahlan halkii la sijiidi la war intiisa badan socola waana meesha u biyo shubanaysa asle sekulataadi mi horta sidaan kuu sheegay braada qodobka ugu adag baa qodobkaas ah. Qodobkan qolyahanada beesha caalamka la dhahoba inay dhex galaan damcay hadda ka hor oo ciidamadan meesha laga saaro iyo dowladda inay arrinkaa u jeediyaan bay rabeen. Arrinku waa ku adkaaday dhinacaas kalena axmedoobe tanaasul bay dhaheen isna wuu ku adkaaday. Horta arrinta dee dhowrka mar oo lasoo celcelinayo qodobada kaloo dhan waa wax lagu lamaanayo, laakiin kaasaa ugu adag. Niyo marka ka has horta gruubka Jubbaland doodooda ah oo sidaa Hirshabeelle labadeeda magaalo loogu madax baneeyey, Puntland loogu madax baneeyey, qolyaha Kangal Mudugna loogu madax baneeyey iyo Koonfur Galbeed annagaha loogu madax baneeyaan waa dood sax. Laakiin Jubbaland gudaheeda siyaasadaha Jubbaland gudaheeda ka jira iyo sidoo kale macnaha markana siyaasadaha kan Kenya iyo waxyaaba kale ay jiraan baa waxyaabaha kan oo dhan isku qasaaya. Laakiin anigu waxaan qaabaa tanaasul labada dhinacba ka imaan kara arrinka gedo xataa miyu arrinka in si siyaasada loogu heshiiyo. Waxaa jiray heshiis qoorqoor ninka la dhaho mar garowe la joogay lagu heshiiyo oo la yidhi saddex xubnood kismaayaha laga keeno oo axmedoobe saddex xubnood oo meesha kasoo baxay saaxiibadiisa kismaaya lagu geeyo arrin xaal mastuur oo saas ahaa baa jiray. Marka xaal mastuurkii waxoogaa la siiyey habeeyey in lagu dhameeyo baanu qabaa si waddankeenu ugu aado niyu doorasho saxa oo inuu iska qabsiga waqti baa inaga dhumaayo waxyaaba badan oo kale inaynu qabano badan. Allah ciise marka hadda rajada ka qabta intee bay laagtaa? Rajadayda anigu niyo meel horta rajada horta waa qabaa sababta oo waxa weeye horta kow cadaadis baa jira ka imaanaya caalamkii iyo shacabkii in doorasho la aado, doorashada waa la aadaya. Heshiiskaas hadii heshiiskaas heshiiska dhuusamareeb anigu waxaan qabaa 90% in halkaa lagu soo heshiinayo oo laysu tanaasulaya qabaa anigu qof mutafaaila waa ah. Rajadan waa taasoo marka maasha allah ilaahay noo rumee in heshiis fiican oo dhexalgal oo ka dhaco heshiisyo badan way dhaceen laakiin hore uma socon. Waa maasan tahay aad iyo aadan brother Jaif kaaga mahad celina fiirkaad Saliimka guulisa kulahay saaxib Jaif yaa saaxib kusudhow guulisa aad iyo aad qof walba ra'yi leedahay, qof walba talay leedahay. Ilaahay waxaan ka barayna sidii Jaif uu nagu duceeyay inay noo aqbalo oo wax wanaagsan oo bulshadan wax u tara dalkana ka bixiya marxaladda mugdiga ka sar. Laakiin waa iska caddahay oo waxaan arkaynaa in runtii waxa la isku haysto ay tahay aan soo qoosto aan imaamadan caalamka ma socoto. Waxa dadka hadda isu keenaan waa beesha caalamka. Beesha caalamkun waa beesha hadda caalamku waa hadda midda shirkan iyo arrimaha shirkan hadda gacanta ku haysa oo la dhigi karo. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamedey, waxaan rajaynaynaa inuusan noqon shirkiinu shirkii maxaa la yidhahda shimbiro haysa.
shimbiraha heesa hees wanaagsanaysa markaa waxaan rabaa insha allah inaan ku duwo waxaan jeclahay waxa hadda ka socda gobolkan magaciisii doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barak kusoo dhawo somaali wadan tv. Hello, hello, hello. Halo, professor kamid professoro soomaaliyeed anigu eber smatra le dadan runtii waa mucaarasanaa, laakiin qofta bini-aadamka adoo mucaarasan ayaa waxyaabaha qaarkood ooda dhaha ka qarsan karinaa jira oo mararka qaarkood runka sheegay. Runtan laiska mandhitiro baasha, runta la yidhaa marad laiska mandhitiro. Marka waxaan rabaa markaan halo, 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 السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هروق البرنامج كما قاعد يلقى الجود الله ما صم. سويدن فاطمة عبدي. فاطمة عبدي سويدن جود فاطمة. رجال هذا انتبه لك تباي كسلو محيس الرأي وكسي الرأي نساء. هلا رجال هذا عادة ويرتاح ما شاء سد جروال تجي ومرك أفراد تجي. أيه. مرك رجال عادة. رجال مبنى له. أوكي أيه. رجال مبنى لكن رأيي أنا اللي هو حنقبة. محمد عبد الله إن دا يسوع قامنا يي إن شعب كصومالية كون نحو أمان تكون دبعته سو ودن جودي. هي مركا محل لك راه مركا سجا أو إنه سمي لك راه لح أكون دقيا خذ بدو كل دقيا خذ بدو وإنه أيه قطن سلا وإنه شعب قطن سلا هي محو قطن سلا مي شيء كرتا مرك بل شعب كان لو ذاك محو قطن سلا ما مر كان هاد أو أحمد مدو بهو سمانة أو كذا أو لسكو هيستو تطلب وإنه سيدي هي أو أحمد مدو بيقول أحمد مدو واحد ما حركتها قبل كذا ديجا ما حكاية waxaa doon soo xushay taas waa gartay gudiga doorashadana sax waay waxaan ku saxantahay hadii la yira gar hal la qaybsado waa laga gar leeyahay maanta maxamed cabdiraxmaan marka adiga qayb qaado anigana aan qayb qaato ma soconayso ama hal la qaybiyo ma soconayso illaa wada diida ayaa ka fiican hadda wadada uu ku socdo inuu yiraahdo maya meeshaas codka imaanaya male waa kuma aqoonsanino inuu taas aqbalaa la qaad waa garta inta kalena uu isku celceliyo markaas waxa imaanaysa waxaa laysugu imaanaa meel macquul ah laakiin haddii yiraahdo gadana gooni waaye dhinaca kismaayana gooni waaye ma soconayso okay marka budlaanna waxaa dhihi lahay waa inuu la heshiiya haddoo budlaan la heshiiyo waa la heshiiya laakiin hadda budlaan dagaal kala ma dhexeeyo wuxuu dagaal ka dhexeeyaa ergadii doorashooyinka lasoo doortay oo ahaa ergii ka socotay xafiiskiisa ama ciidanka nabadsugidda ahaa lagu eeday inay ahaayeen ergooyin saasa oo gudiga doorashadu magacaabay ayaa laga biyitiidsan yahay qodobada qodobkaasa ka mid asna qodob kale waa qodobka somaliland ergada ka socotay oo leeyahay maxamed abdullahi farmaajo uu rabo inuu isagu dad uu isagu mas-uul ka yahay ay soo doortaa marka arrimaha labada qodob oo kale oo la isku diiday labadaas qodoba horta waxa fiican waxa in la cadeeyo ee banaanka yaalaan
qalla leeyahay maxal dhahay gobollada waqooyi waa looga gar leeyahay ayadan gobollada waqooyi waan u jeednaa hadda muuse biixi yaa gacanta ku hayo wayna qaybsan yihiin hadda nimankan cararaayo aa u jeedno waxa waaye ninka muuse biixi ka dambeeyo ee doorashada dambe ka imaan doono xaggiisay ka socdaan marka inay inta naqasaan xagga naqasaan macquul maaha marka ay maxaadiile marka ay laftooda kusoo jeedisataad hey laakiin ayaga ugu dankay kamid yihin hey dankay kamid yihin ani hadda waa arkaa markay hadlayaana arkaa dadku waa la dhegaystaa marka meelo badan aad dhegaysatid waxaa kusoo baxaya sawir marka anigu waa dhegaystay dadkan hadda markaa fiirisid dowladda markaa fiirisid muuse biixi kuwa mucaaradku ku ah marka rajadaadu way fiicantaa soo maata saasaasoma mise rajadaadu xunta ani totalib waa sheega maxamed cabdullaahi ma ka tanasulaay rajadeedu way xuntaa wado la isku keenay hadhowna gacantiisa ka baxeen waa maasanta guulisa kulaa se ra'yigaada aad cabirta aad iyo aadan kaga mahadcelina adiga aad iyo aadan kaga mahadcelina waxaan rajaynaa marka markaan bal inaa insha allah halo magacaaday halkaa joogt brother magacaaday halkaa joogt halo bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daahir haye daahir socdaal miya ninka islow miya alla cid islow kusoo dhowow caawa waxaan saadaalinaynaa saadaash adna saadaal u haysaa kulliiba waxa kuu muuqda shirkaas ka imaan doona bal siday kula tahay haye caawa life aba ku jirtaa islahay haye hor u gal bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhawaantiinba adiga iyo la howlgalayaashaada iyo shacabka soomaaliyeed marka sidoo ay joogaan baadan idin salaamaya ilaahayna waxaan kaga rajaynayaa labada waartay su-aasha aad weydiisay waxaan ka horeysiinayaa ilaahay waxaan ka baryaya umadda soomaaliyeed inuu ka dulqaado wahabka iyo qalqalka iyo shakiga iyo rajo xumada ilaahayna waxaan uga rajaynayaa mid khayr qaba oo howlkar ah oo daacad ah oo aan beenaale ahayn inuu u keeno ilaahay kurkiisa intaa kadib nin warta aadamuhu wuxuu uga duwan yahay xayawaanka dabcan waa xayawaanku garasho waa leeyahay laakiin aadamuhu waxay uga duwan yihiin caqliga oo waxay saadaalin karaan waxyaabaha markaas ee fafaalaha muuqday saadaalin karaan marka halkaasaa aadaynaa ilaahay unbaa garan kara waxa imanaya marka cabir aadiman wax ku cabireyna waa sax saxna way noqon karaan qaladna way noqon karaan laakiin maadaama aad anigu sidaan isleeyahay qof aan mucaarid ay ahayn muxaafid ahayn balse dalka iyo dadku ku wen yahay waxaa socdaayna ay qusaynayaan oo dhuusan reeb waxyaala ay qusaynayaan aad baan uga fikiraayo sida ugu haboon baan isku dayayo ilaahay uu ogyahay horugal halkaa markaas intaas uu calaar waxaan no meeshaa waxaan ka filayaa meesha dara isdiidan baa meesha yaalla diidiyo walaal waxa weeye wadaniyad waxa la yidhaahdaa meesha ma yaallaan labada dhinacba waxaa mahmaaxba waxay lahayd ardiilay ku nuliyo tuug iyo naagsina taqaanba afartan cisha la sugaa kuwii aan islahayn kuwaana wadaniyadu ku jirtaa kama kii aan islahayn hogaanka noocaa sida uu wax yeelayo iyo beenta iyo adiilay kusii jacaylka kuwa kalena awalaan ogeyn oo dhinac kalena wataan dee awalba kasii shekaysana inoo lahayn wadalka noocaas marka nin horta wadaniyad iyo soomaalinimo iyo soomaali loo dhimrinayo anigu horta meesha kasugu maayo ilaahay baa kusugu jecel balse ilaahay baa maqli jirtay anigu horta mid waa maqli jiray ilaahu rabbi o raxmaan uu duuli wax noogu soo dhiibay ama ilaahayow cid uu nagu badbaadi baan maqli jiray hadda anigu maqli jiray ilaahu rabbi oo shar nagu badbaadi maanta waxay taagintahay dadkii soomaaliyeed ee hogaanka dalka u qabtay inay dalki iyo dadka iyo dowladnimadiiba haadaanka ridayaan oo ay dowladnimadii eel ku ridayaan kuwii mas-uuliyadda ahay ee beeshii caalamka oo aan weligeen ka cabanaynay oo aan lahayn waa na faragelinaya inay maanta qarankii badbaadinayso oo ay leeyihiin warsaad wax ku wadanu si maaha horta waa cajaa'ib marka shar in lagu ducaysto
oo ilaahu rabbi iyo raxmaan oo sar nagu badbaadin anu horta sugmay waa sadhacday maantay dhacday waxaan isleeyahay markaa wadanka sugmay kuwa soomaali laakiin waxaan isleeyahay beeshii caalamka oo meeshii joogtaan waxaan isleeyahay waxaan aad u xasuusnahay madaxweyne farmaajo waa nin kursiga kan ku mentirayaa waxna aan daneynayn kuwa kale kana iyaguna ma naxaya oo waa la iswada jiidaya marka waxaan isleeyaha waxa laysku hayaa in maxay yihiin war adaa isu tanasulay adigaa isu tanasulay waayo maxaa cabdullaahi farmaajo hadda maanta wixii loo fadhiya waxay ahayd maxaa cabdullahi farmaajo wuxuu haysayaa saddex nin oo ay doqmaha dadku yihahdaan laakiin anigu aan leeyahay waa saddex nin qofood waa meesha la yidhahdo hirshabeelle haddii lay ku run yahay galmudug haddii alla idankeeda leeyahay koonfur galbeed saddexaasi waa saddex boob uu doonayo inuu ku qaato haddii lay ku run yahay waqooyi meesha la yidhahdo somaliland xildhibaanadeedii waa afar haddii lay saddex iyo toban hadda uu iyagana cabirtay oo gobolka banaadir ku yihi gedo oo saddex iyo toban u xataa jubbaland xataa usii dayn la-yah war adeero waxaagu waa boobay taagan yihiin nimankii odayaasha ahay ajandihii maanta laga dooday wuxuu ahaa war wax soo celi waxay maraysaa maanta wax soo celi war wax soo celi wuxuuna hadday cadaaladda ka baxaan diidiyo xagaagi mayaan innaba xagaagi maya waxaan cadaalad ku dhisnayn waxaan rabaa marka inaan ka abaaro madaxweyne farmaajo nin tanasula ma yahay oo ka tanasulaya waxaan boobka iyo indhacadayska ah bisan ka tanasulaya maayo axmed madoobe kuwan kale to waxaa la yidhaahdaa kuwan kale ayagu aadaman ka hadlaynaa aadamay ka hadli mayno wuxuu yihi ninkii fandhicilow yihi fandhicil maxaalaada mise waa xaaraan maanta inaan qoorboor iyo ka hadalno hadii lay ku uro yahay guud laawo iyo muxuu ahaa lafta gareen inaan ka hadalo waxa weeye waxay la tahay inaan xataa ceeb nagu tahay inay masalkeen iyo cumar finish waa annagay ceeb nagu tahay marka labada nina ay hortaagan yihiin iyo cabdi xaashi oo la gooniyoyo gooni loo reexayo xataa qoor uu u diiday inuu yimaado dhuusa mareeb ma laga yaabaa farmaajo malama yahay nin tanasule waxay soo jeediyeen oo maanta dooda den iyo axmedooba ay ahayd aan ballaarina shirka ninkalada cabdi ninkala dhihi jiray cabdi xaasi waa in la casuumo kow laba waa in nimankale doorashada kusoo jiray ee la yidhahdo magacooda murashaxiinta waa in la keeno taasuu ka tanasul waaya xataa maanta taasuu ka tanasul waayo baqarin uu ka qaba farmaajo waa nin dagaalyaha waa dagaalyaha laakiin dagaalkiisa muxuu yahay weji ka weji ma yaqaano dagaalka weji ka wejiga ma yaqaano wuxuu jecel yahay isagu inuu meelluu ku dhiiro markaas dadkan hadday soo hor yimaadaan oo laysoo hadayso kama bixi karin banooni laysla deelo oo garoon laysla deelo shugul kuma laha laakiin inuu inta qolkiisa la galo banooniga uu balajeesto waa ku fiican yahay waxaan rabaa marka inaan adiga iyo ummaddaba u sheego farmaajo haddii beesha caalamku ay riixdo kama duwanaa maalintii kambala accord acting waqday waa qodobka haddii laga dhur sugo oo la yidhahdo war madaxweyne farmaajo tanasulna tanasuli maayo nin hal maru malab farta daray waa leefayay waxaan magacoodna maba dhihin war waxaan ma dowlad ba war waxaan ma qaran ba war waxaanma masiirkeeda war waxaan ma aayo fog oo caruurta faraxsan leedahaya ma uusa dhihin waxaan ma wixi macaana kala yoyii war wuxuu ma malaba ma timira ma xalaala ma xarana uga uusan dhihin dagaarkana maayo balse waxay ummadda soomaaliyeed sugaysaa dhaqankii lagu yaqiinay oo aan leeyahay ceeb bay ku tahay madaxweynaheeda waxayna ku habboonayd inuu sharaf iyo qiimo uga tago ee uusan noqon sida berigii aan dhiiloonay ee aan kacnay ee aan caroonay ee aan ka ficisanay ee kambala akoor dadka soomaalida ee dhaqan bay u leeyihiin inay ka ficiloodaan waxyaabaha dulmiga ah marka gabagabadii jaanis fiicanan kusii daahir waxaan kaa rabaa inaad ii kala socdo rajo ma ka qabtaa meeshaas caawaan kaa qore mase wax rajala ka imaan maayaan
هذه بس عالم كل هذا السوبر ماتشو رتفي عن باقي ما يساعد هذه اللودة يخسر يعني ما كان يسد يسد حي يصور سد حي يصور يا مكي عشان الديدة يعني لها ما دعوين حتى عشان هذا هو سود ديدة يعني ما كبر كبر كان كبير وياه واحد تاي كي ما يسوع لكن هذه أي تما ده بس عالم كل على السوبر هر عبد وكل وين يا وأنا واحد لبوي خانه ووحد استعملني ووحد كتابني ووحي كم بالا أكون ضد كسر ماري إنه عن هالكي وكسر جبين جبيني يا أكسر جيني مالك إيمان أي سعر كيلو تما أي معناه كسر كمان إيمانين في علتهم بيع كيف علتهم يعني ورني كم قبيل بالبوعي لي ما دام إلا ما لي سريع بسرتين ورني كم قبيل بالبوعي لي لكن ما أنت برمي رسول كان عليه سلامة وسلام سلام بيجي بين عروه ومضيده ما عبد الله بن عشرة وكائنا ملح وين ديب وصور صعدة وصور شرحية مئه ألف سلام هاي سنايا واحد كتيريا وضيوان هاي أي اللي جيجيني ما أنت أنا في كدوم بيوهينا ترى كنا وح ما ملكنا أما بنا اللي جري كنا قف عن بين راعين قف دخل له خوف ودنيه مر إذا الله أبغى مر لواط دقسي أنا وما سنتي صاحب أدي الله كم عين عاو عن كاقر وحيتاي إن عاو هدي بش عن سوبر جلسو وحكي ما دونا لكن دي رسول داي إن حكي ما دون وما سنتي برادر أدي الله ما سنتي الله يكرمك الله يبارك فيك أنا عز ما شاء الله كسوة ودت كميت كميت براد بش عن كظاهر وواي إيه ما سني هاي وحن جعله بالمركة إن شاء الله هنا أنا صناع نوجد بو بروفيسور كبحر بردنا لقي سنو إن شاء الله أقويان كان أنا لقي سنو بحر ما بردنا لقي سنو هذا كيسوان أوك بحي إن شاء الله بروح حرمنا أنا لقي استان أنا أحب الحقيقة هذا الكيس حكم مددني هذا كان حط ويا هذا الحقيقة مرة واحدة عن كعذر دارنا مقال كان عن كسوق في بي جوجو فكعذر دارنا واحد ولا السلك كويس سد حرمات بكويس سو حلش نكمل حقوق مينا سد حرمات بدو حوية جدية ما مولا يد مركا وعصر كويس دور شد سد سد حقوق ولا سكويس أيوم سكفي أو مقال ديا بل إلى الدعوات اللي جست واسح وسد حقوق ولا سكويس waxay walaal salka ku haysaa saddex arrimood bay ku haysaa waxa la isku diiday ay wax u socon laayeen mid waxa weeyaan gudiyada maamulaya doorashada iyo kuwa soo xulaya ergooyinka soo xulaya ayaa qolayn ka villa Soomaaliya fadhiya hay doonayaan inay yasu sad bursadaan oo ay ku soo xushaan dad iyaka u neekinaya kuwi ka soo horjeedayna waxay leeyihiin sida ma noqon kartee dad madax banaan hal la keeno taas waa tokobaad la isku haysto way hadii taa lagu heshiin way wax kale lagu heshiin kara ma jiro talabaadna waxa weeyaan madaxweynaha oo hanus lahayn wax madaxweyna u yahay loo yacdo ilaa raaskan boon inta Soomaali u dhaxaysa ayaa doortay goboladii dhowrka ahaa ee dawladda federaalku ka tirsanayd inuu si kala duwan qaarkood u maamulo oo intuu ka soo dogo jagadii madaxnimada وجاكا كابا قبيل انتو كان نغضو قبل كادو كسو جيدو ويراهو قبل كاسي ويكدو وانتاي محايدة دولت قبلات كف بند محايدة جبالان ويكدو وانتاي محاي مركا جو هرنا لوغدوي واي بلد وينة محاي هايدة لوغدوي واي قال كعيو محا لوغدوي واي بوساسو قبل كان محا قار كردقاي مدحوينو مركا وحاي عدان تاهي inuu reer xaafadeed noqday oo gobolka uu ka soo jeedo oo doonayo isagu inuu maamusho ina kamid ahayn dawlad goboleedka Jubaland taasina waa talabaad ta saddexaadna waxa la isku haysta waxa weeye in gobolada wuqooyiga dadka Soomaaliyeed ka soo jeeda siyaasinta halkan joogto Cabdi Xaashi gudoomiyaha guriga sare uu ka mas'uul ka yahay in la doonayo in iyadana dawladdu arintaa maamusho mar hadayna maamulayn Jubaland dadka ka soo baxay baarlamaanka soo galaya mar hadayna maamulayn dadka ka soo baxay ee Koonfur Galbeed
أما كسب حياة إن كسب حياة قبل هذا كله ما حاك هنا إن قبل هذا وقولي لو قلنا وايدت كيسي إن وحى صوت دورت محاسوب بحواي مركز تحت هذا الموضوع اللي سكوا حياة اللي سكوا مري لها مدبة وصدق هذا ويان هذه حلال رادين إن وايد بيرانسا حالكم حمر كان نقانيا جدنا هكمل نقطة ده قبل كقطع الله جوبلاند ستيت هاي كمل تهاي قولوين كرير وقوي جنا وين بيرتوا حوين أضياد ودي وحوجي بجوجة يكو هم ذا حبنا عنا ذا يكو صاح وشان جود دي جنا إياه إرجوين كنا هم ذا حبنا عنا ذان إذن مذحوين هنا يينا واحد كوا كسهر جدنا يينا واحد وواحد بير ويان هذي حلال ربو تاس ويان أرنتو وحبال وشي لكن هذنا واحد بدن مرتخاخن الله بقصده كل وحبال وشي واحد بدن مرتخاخن سد حدا إن باهي وحياة timid ah in dhusmareed mar kale oo afraad la isugu tago isu tagidaas maxay kula tahay in xal laga heli karo mise waxa loo baahan doonaa dhusmareed shan waxa weeyaan dhusmareed shan jirmeys waxayna u jiray maanku sheegay waqtigi madaxweynaha iyo baarlamaanka labada uu dhamaanaya baarlamaanka guriga hoose iyo guriga sare waxay ansixiyeen qodob oranaya hadii baarlamaan waqtigi uu dhamaado baarlamaankan imika jooga ayaa sii joogaya ilaa baarlamaankii bedeli lahaa la doorto madaxweyn hun arintaa wasaaha marka taasi waa sharciyan waay talabaadna waxa weeyaan hadii bisha 8-deed la gaado aroornimada waxa weeyaan madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday mar raisul baarlamaankaasi hayn doona mise madaxweynaha ku meel gaara oo dhowr bilood haye inta waxan wax laga gaaray ayaa iman doona taa lama hubo marka waxaan dhuusa mareeb shan u imanay da waqtiga uu dhamaaday madaxweynuhu marka wuxuu isku dayayaa waa tii maalin dhaweeyd uu la kulmay qolooyinka la yiraahdo Soomaalida ay u taqaano beesha lixaad ama kuwan international community la yiraahdo beesha caalamka arrima ayay u wadeen oranaya waa in sidan iyo sidan iyo sidan la yeelaa innakaana halkaa isdignay in la inoo yeeriyo waddankeena siyaasadeedisa loo maamulayo madaxweynuhu wuxuu la caana maala ayaa halkaa ina dhigay marka waxa weeyaan haddii madaxweynuhu wuxuu sidii ka gaarsii dhuusa mareeb afar ka dhig wax ka soo saar dadka ku khasabtaasina ma soconoso marka ilaahay waxaan ka badeynaa horta waxa weeyaan inay nabadu siday tahay ahaado jidadkad ku soo dhibaatooteen in la furo oo dadka loo furo qaraxay balaayadu in ilaahay naga qabto laakiinse madaxweynuhu haduu ka tanaasuli waayo inuu doonayo kuwa waqooyiga inuu boobo gedo inuu soo boobo kuwa kala qaar meer u dhigtay waxaa keenay uu soo noqdo haduu ogolaan waayo sidii uu ku yimiday si leeg in dadka kale fursad ay u helaan waxaan ka baqanayaa ismarin waa adag inuu yimaado dhuusa mareeb shanaadna iman mayso marka waxa imanaya qoloyinka caalamku inay u yeediyaan madaxweynuhu wuxuu og yahay in markuu ra'iisul wasaaraha muddo horteed inta la geeyay Kampala shaqadii halkaa lagaga xayuubiyay waxa kale oo in ognahay Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariiste inta Nairobi la geeyay isaga iyo baarlamaankiiba markii dambana Djibouti la geeyay oo la yiri shaqada ka tag adduunyada kale ku tiri waa duqoonnimo iyo ceeb iyo sharaf darro weeyaan marka wad madaxweynuhu amuuraha inuu ka baaraandaga ayaa wanaagsan isagoo ummada u daneynaya isaguna sharaftiisa ilaalinaya warkaas waa war cajiib waay war meel u socdo waay war aanan runtii aanan eega ma karin oo aan biyo kama dhibcaan haddii si kale loo macnay waa war biyo kama dhibcaan la leeyahay cidad farsamayaan haysta caawa waa ka xumahay barnaamijkeenni soo taxna muddada saacadda ah waxaan jeclaan lahay saacadda ku dhawaadka soo taxna waxaan jeclahay inaan markan barnaamijkii halkaas aan kusoo gogoyno aad iyo aad aan u mahadcelinaa inta ka qayb gashay inta ra'yiga talooyinka dhiibatay iyo inta insha allah lugta kuwalad aad iyo aad ugu mahadcelinaa laakiin tan waa xarakeena inay tahay mid runtii barofsorku waxa runtaa uu sheegay bal xaqiiqo waxyaa badan ku diidi jiraa jirta laakiin tan waxa lagu diidi karmaa wax cad waa waxa uu sheegay wax oo saxa waaye wax abiye kama dhibcaana waaye wax aanan dadka soomaali aadbeen lagu sheego kasiyan barnaamijkan caaw kusoo gabgabeen waa anoo axmed didacda codanay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waa barnaamijkan barnaamij shimada iyo habeenku haydin wacnaado waxaan leenahay barnaamijyada kale ayaa insha allah kudu doona studio asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala